awoodayaal ku soo dhawaada barnaamij gaaban oo siinka talagalnay, kaasoo u nan waramaana deegaamaysiga deegaanada magaalada Kismaayo, beelaha Soomaali Bantuuda deegaan rasmi ee ka dhigdoan meelaan isaga jeedan boos banaan wey oo hadda la shal cabiraay, mar hore la shalgadi, dhismo laga bilaabo la fadooy. Waxaana garaday dad oo markaas Soomaali Bantu ah oo ku noolyan magaalada Kismaayo, magaaladan buush ka degnaay shalay, balse maanta rawan inaa dad oo reer Kismaayo Beysaani ah naqdaan. Marka mar walba meel walba isin rogtaan, meel isin baany ama isin dhiirigeliya ama isin sheege inaa idinka macnaa soo xilqaantan. Adduun meel yan ka faylanaayo rogtaan nin kale si muutiyo ilaa uumi ma jirta. Walaagii adag qabto walaalka walanka satar oo walaalkaa keenka dhaqmo. Intii mukulaal meel ba ugu kunagada fadi magaalada aragtaan guryaal badan aa dhisidaan qowmiyadda maalin walba dhisooyan, waana la dhisay insha allah. Deegaanka nabadgelya ka jirta, horumara meel leh isu dareer. Aada marka meel ku rabeyna qofku walaalka ay aaminto, howlaha ka aaminto, dhato walaalo mi ahaa, howla siin qabo, lacagtas waatay, boos gad, minan dhis, saan yeel, dukaan fur, markab Ameerika ku soo rarto, Kismaayo kasa hirido, ganacsada dhalinyara Soomaali Bantu ee loon sameeyo, wixii askar nima naqadi askar ba naqadi, wixii kale meelle us gaarigaan nin nin qori malaha, shaqo gurina ka shaqeyno nin nin qori malaha, waxyaabaas dhan meelle sheene meelle us isxilqaan la'aanta. Unugan aragoyto iskuulka injeeda kii kalena haqaan layna iskuul unbo. Marka aawjeen mandiri kor iskuul sababtoo ah garab rarto way dhaqaal, iskuulkasan dhiiba umala. Marka samey indiro inugu guru dadaad ina $30 bili ka shaqeyto. Marka si arrimahaas lanku guduwo dartee maysinka dhiirigeliya siinka codsade inaa walaalagin su aamintaan leh. Meel wacanoo wanaagsan waaya meeshaa ujeedad, waa meel hadda ehelkiina iyo walaalihiina iyo kharaawadiina oo dhan ay ka wada dhow yihiin. Waa waxaa guriga kaa muuqda aad arkaysid kan had ku dhowna anay amaaqaani maanlaay maanlaaya iskale haliiri hase ahaatee adi dariskaaga markii intaan ehelka iska muuqdo meel la dego waa meeshaan oo kale meel yaa yuu u dhashay yaasaaye meel aan la lahayn meel ay dhimid hebelaa dhimidi markii la leeyahay oo meesha isku imaan oo meesha jig la wada dhahay meesha qayma idee odna taagadna ka saaran tahay marka si kastaa ahaata walaalow guryaasha intaa aleeda intaan wada jareeraa iskale intaan jareeraa iskale misaayad waa mis afarta koona misaayada kaasoo jira misaayidkan waxaa dhisaysa qof la yiraa xaaji malyuun a dhisaysa oo reekoban ah aniga ma aqaane laakiin hadda iyadoo xaq jirta masaayidka fii baraka ninkii dhisa u baahanahay darteeda ayaa dhahda ani saasaa codtigaas anigii igu soo weydiisa or sawir loo dhiibay sidii ani masaayidkan hadda ugu imaaday masaayidkaas saasaa loogu dhisra xaaji malyuun codsi ayada ay soo codsatay ani meel loogu diri ma aqaan meel loogu sawiri ma aqaani marka masaayid sawirkiis loo diray darteeda ani inta saasaa aan ku imid haddana walaalow khayr allaha ku siiyo dad wacan oo wanaagsan waa kula joogaa haddii ilaahay garabkaa uu galo carafkaa uu yahay booskan dhis haway facaaga suu u dhisanaya adayna nidaamkaas saas u habayso in allah maca saabirin maanta may hoolka hayne ama qaymaysadayne dhulkii siid cali cabdulaahi abuud maasha allah dhulkii markii nin qeymay injineerka may dhahay meel fiican oo taag ah biyaha isoo gala iyo bii unta arkaaba igu soo shab ma jirta u dhahay gurigaaga wajahdaana tu dhisane horisadan ujeesane maasha allah shan qol barandadii jiko iyo masquul laba masquul uu leeyahay guriga to banaan waay tona gudaha waay marka maasha allah alxamdulilah rabbil caalamiin guriga qabladiis inta ujeedaa aroyde inta laka bilaabe intaan degade mananka qolalka intaa ka dhisame barxaddii jidka lanku qooyayna manan waaka wadada taas way masaajidkana waakas kii muuqdo waakas masaajidka aajinahaas wareegan masaajid waay masaajidkaas naftarkiisaba inaa xog soo darsataa lagaa rabaa xaaji malyuun ayaa dhisanaysa haalibta xaaji malyuun marka insha allah kolley injineerka hadda maasha allah aad iyo aada ninka farxii maadaama uusana dhahay dhul fayli qabsatan haddii la dhanan geega dhul xumaa qabsatan dadyo kan dhul ma ah un geeg dad qashucsan hayni maasha allah insha allah niyiddii laka dhiso fadi yalan baahayn
wixii markaas u soo kumbatee ka baxawno absha ka qaadi kule aniga in sheego doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haddii Ilaahay karaan noqdo Sid Ali Maykin sheega, Sid Ali Samiyo, Sid Ali Abdullahi Abuud 114 Qur'aankii salaami. Maanta meeshii oo dhulkaaga ee alxamdulillaahi rabbil aalamiin meeshii in ka fiican way haddii Ilaahay karaan noqdo. Namay rabay walaalahaan saas intarii gariido macnaha wixii dhulka rabo saas intax gariido insha Allah. anakana maadaama culumaa u diinka ana insha Allah may kalsoona ka qabne ina isan Ilaahay siin bariino insha Allah haddii Ilaahay karaan noqdo wixii qurbada rooga ina iyo dhul kasto nooc kasto wixii hadaayay laga tagi walaalaha ina isan dhiirigelidan insha Allah. walaalaha dhulku markaas aan baahan yahay hadaayba u soo yaani absa ka jiraay ama yaani waxa ka jiraay ama ogdod ka jiraayti ina waxas dhanba aan dhiyaayna alxamdulillaahi rabbil aalamiin. maanta xurille ma ka taaganna ilaahay amarshe maanta kismaayo gudaheeda insha Allah horele ma una ka taaganno wal dhibaato in jiraayno wal neeqashqashaado in jiraayno sidii rabno una walaan dhisadaana maana insha Allah. siin salaamii 114 Qur'aan kariinka.